soo dhawaada waxaan idin siinayaa 2 minute baan idin siinayaa intaa mataqaana kasoo badanaysaan insha allah. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin soo dhawaynayaa. Dhammaantii baad idin salaamayaa. Si kale iyo laban dhammaantii baad idin wada salaamayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada. I'm still doing the book of love. Seashell Grey, Seashell Grey, inshallah. Tahir Alisu Adba Kusalamiya, Abdurrahman Bosk Adba Kusalamiya, Shin Ali Adba Kusalamiya, Abdul Sagdik Abu Abdul Sagdik Adi Adba Kusalamiya, Khalil Farah Khair Adi Adba Kusalamiya, Abu Aninti Isa Dirtay Mhatu Gawayada Mutaranai garbkayga taagnay ee dhiiri gelinaysay dhammaantoodna uu hormoodu yahay Khalil ayaa aan aad iyo salaamaya dhammaantiinba Cabdisaaq Beeg abwaan ka gaada yarle aad iyo aad waxku salaamaya si kale laba waxku salaamaya ummadda inta mataqaanaa ee fiican ee dhiigga leh ee wanaagsan ee aan isku dhiigganahay ee aan soomaalinimada wada tirsano ee meel kasta wada jeedno aan streaming ayaa aad iyo aad kuntuu badan aad baan idin salaamaya si kal iyo laaba oo guud baan idin salaamaya dhammaantiinba waxaana doonayaa barnaamijkeena guda galaan doonayaa imika runtii waxaadun sii sheer garaya hadhowtoola adigu oo hadhowtoola adigu sii gudbiya laakiin mid bay iga tahay qolyahan youtubeyada qaaqaata ee meelaha gashgashada fiidiyooda gashada fiidiyoo dambe aan leeyahay isma taaban kartaan waayo waan idin digin horaan idinku fursaxay waxaan idinku wadi qaata youtube fiidiyoodayda laakiinse akhlaaq muujiya akhlaaqdii waa muujin weyne qofka doonaysa fiidiyooga si intaa qaadataan haddana ah adinku wax ku helaya oo ku shaqaysanaya haddana aflagaada uga sii dartaan waa wax mataqaana meesha ka saaran marka qofku ma damiir darna nacsna ma yihi laakiinse adinka mataqaana ee wada khaldan idinla martay waa naydi yeegayay intii ay idin soconaysa way idin socotay laakiinse imika waa finish way idin dhamaatay qof walba oo aan ku arkay qaata qaata fiidiyoogayga oga uun adigana robot ku daba yaalo oo aan mataqaanaa youtube kaga robotanayo marka iska jiraan in la yeeyo intaan idin khalkhal iyo dhibaato aan idin iskilin iska jiraan inaan ha qaadanina aniga fiyooyada idin ha qaadanina taas waa taa hay aad baan insaamay dhammaantiin buu ma kogor is salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu gaxnuug aad baan ku salaamayaa runtii waan idin salaamayaa mar labaad mar saddexaad mar afraad aad baan idin salaamayaa kolle waxay ila tacaa waxaan meesha usoo galay inaa garanaysaan waxaan ka hadlaynaa inaad runtii iska garanaysaan bay ila tahay
anu cidna ma aflagaadeeyo mataqaana cidna ma caayo aflagaadadana runtii maba aqaani afkayana ilaahay ba aflagaada mu barin runtii laakiin waxaan sameeyaa waxa weeyaan waxa waayeen waxaan galaa inaan faaloodo ama aan dadka ka faaloodo ama aan siyaasiinta ka faaloodo qof shakhsiyana oo aan waligii meelintaan soo fadhiistay ka faaloodo oo ka kaleena hadii aad waalidid oo aad wareertid ma soo helisid laakiin danta guud hadii laga hadlo ama mataqaanaay siyaasiinta laga hadlo ama la dhaleeceeyo macnaheedu maaha mataqaanaay qof baan aflagaadeeyay ama qabiil baan caayay ama dad baan caayay maaha macnaheedu dadka u sawiranaya mataqaanaay picture-ka u qaatay maadaama oo aan mas-uul ka hadlay inaan qabiil aflagaadeeyay ama qabiil ka hadlay waxaan idin leeyahay oo aan halkan idin soo gudbinaya haddii aad qabiil ba u aragtaan oo qabiil ahaan aad u dafaacaysaan shirkaba inaad la timaadaan oo dadka soo hordhigtaan oo tiraahdaan ummadan xukun oo hogaami oo hogaamiye noqo mabaabi ahaynba waxay ahayd inaan guryaynu ku haysataan bay ahayd marka ugu horeysa dadka u fasiranaya ee la qabiil baa laga hadlaya qabiil baa la caayaya way qabiil nacabta caynka bay nacabtahay maya anigu ma qabiil nacbi anigu qabiyaalista meehi anigu qabiilku ma dhaqmo anigu waxaan ahay gabadh shanta soomaali mar walba ay joogto yacni ay u simantahay qalbigeyguna uu simaya soomaalinimo waan jecelahay soomaalinimona waxaan ku jecelahay waxa weeyaan waxaad midnimo ku weyday fuquuq kuma helaysid fuquuq hadduu yimaadana uska iyo waxa looga dhaadhacaa agagas iyo waxa looga dhaadhacaa in laisjijiito iyo in hoosinta laysla yimaado dabeetana baraha laysla yimaado adduunka iyo bulshada laysla yimaado saa laysku jijiita ayaa dhacda waa tamaanta ka taagan waa tamaanta ka taagan baraha bulshada waa tamaanta ka taagan soomaalilan soomaalilan marka la leeyahay afka soomaalilan lagu dhufanayo runtii soomaalilan uma xidhna qabiil keliya uma xidhna laba heerna uma xidhna soomaalilan waxaa wada degan intan oo qabiil ba wada degan oo sharaf iyo karaamoba intaasoo qabiil la wada degani atankiisoo inay aniga against igu yihiin uma malaynaayo uma malaynaayo inay against igu yihiin maxay tahay waxaan anigu aan ka hadlayo iyo waxaan anigu soo gudbinayana runtii badankoodu waxa weeyaan waa dad i garab taagan oo i fahamsan waxaan ka hadlaya ilana dareensan yacni dulmiga meesha ka dhacaya iyo dhibaatada meesha ka dhacaysa qof walba oo mataqaanaa bilaaadanah dee wuu dareemaya uu garanaya ka doonaya inuu qabiil ku doodo oo qabiil wax ku difaacana labada indhood intuu iska soo tuuro ayuu doonaya inuu wixii dabkho ama uu mataqaanaa qabiil isaga oo mataqaanaa caatifadaysan ama xanuunsanaya ama ay xanuunhayo ama doonaya qofka mataqaanaa inuu qabiil ku difaaco oo dulmigii bilaaadanka laga geliyay uu daah saaro ayuu mataqaanaa halkaas soo fadhiisanaya baraha bulshada soo fadhiisanaya wax hadlaya marka qofka iyo mataqaanaa anagu dee isku meel maba geli karno runtii waxaan idiin sheegayaa marka ugu horeysa horta ummadda heer soomaaliland ku nool sharafta iyo karaamada iga mudan inaan aad iyo aad u jecelahay runtii marka ugu horeysa oo ay tahay dhulkayga hooyo oo ay tahay meeshan kasoo jeeday oo aanan xumaan u qabin laakiinse waxaan isku afkaran weyna waxa weeyaan aragtidii ayaan mataqaanaa ku kala duwanaa micnaheedu maaha haddaan aragtidii ku kala duwanahay inaan necebahay maaha micnaheedu maaha waayo dalkayga waan jecelahay meel ii dhaantaana ma jirto waana dalkayga hooyo waa ciidaydii laakiin waxaan aaminsanahay dee dalkaasi in dal soomaaliyaha baan aaminsana waxaan aaminsanahay ummadda soomaaliyeed ka koonfur halkeeda ugu dambeysa jooga iyo ka ras jooga inay mataqaanaa ay yihiin dalkii inay yihiin oo siman yihiin ayaan anigu aaminsana anu waxaan aaminsanahay dadka inaan la faquuqin anu waxaan aaminsanahay dadku inay dad walaala ayeen anu waxaan aaminsanahay in dadka mataqaanaa lakala sarsaaro waxaan aaminsanahay in mataqaanaa uu qabiil intuu meel ku ceesho ummadda inta kalena ummada xa iskaga taago waxaas waa waxa afrikaan u dhaqaaqi laayahay waxaas waa waxay soomaali ay talaba u dhaqaajin laadahay waxaas waa waxa laysu jiidanayo waxaas waa waxaynu horumarka u gaari laanahay waxaas waa waxaynu adduunyada uga hadhnay waxaasi waa dhibaatada ilaa iyo maanta haada ina haysata weya soomaaliya marka anigu waxaan idin leeyahay idinkala hadlaya waxweyaan horta calankan soomaaliyeed ee aad qaladka ka fahanteen ee shooga idinku noqday ee markaa aragtaan qaar fara badan oo jaahiliina anigu jaahiliin baan u arki karaa qaar fara badan oo jaahiliini calanka markay arkaan ay boodayaan maxaa la boodaysaa calankani waa calankii ummadda soomaaliyeed weyaan calanka ama aragtaa buluugaahi waa calankii ummadda soomaaliyeed weyaan soomaali adduunka marka aad doonayo in laga faalloodo ama laga hadlo waxa keliya astaanta keliya aynu leenahay ee google iyo adduunkao dhan inooga soo baxaysa ee laga yaqaan waxa weeye calankaa buluugga ah weyaan waa calankaa buluugga ah weyaan calankaa buluugga ah qofka maanta ka sasaya ee ka cararaya ee ka faanaya ee caayaya ee gubaya ee isku taagaya ee xumaynaya anu waxaan u arkaa inaan qofkaasi qof soomaaliya dhiig soomaaliya aan ku jirin baan anugu arkaa runtii calamadan yaryare gadaal laga sameeyey ee dibadda laga sameeyey ee hamika lasoo abaabulay ee imika la sameeyey ee imika la karkaray ee imika laisku xirxiray aran tankiso
inuu kaa ay ka qiimo badan yahay ma malaynayo. Kaa inay ka qiimo badan yahay ma malaynayo. Waayo calamo imika colaad laga sameeyey oo colaad lagu abuuray oo calool xumo lagu abuuray oo cuqdad lagu abuuray oo dad isdilay oo kala yacay abuureen oo dad doonaya inay qabiilo ku shaqaystaan ay abuureen oo dad doonaya inay koota dad meel gooni ay ku xidhaan ay abuureen kaas inay ka sharaf badan yahay ma malaynayo. Ma malaynayo aniga. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya haystaalinina maamulka wadanka samaysta calamo fara badan qaata waxaa doonaysaan qaata laakiinse mar walba waxaa ogaataan danta guud inay tahay calanka ina kaa isugu imaanaysaan bayata kaas ayaa astaanta adduunka idin taalla astaanta ummadda soomaaliyeedna waa kaa ama ku heshiiya ama ha ku heshiinin kaas baa idin taalla adduunka maanta google hadaad garaacdid waxa kaliya kaaga soo boodaya astaanta ummadda soomaaliyeed waa kaa weeyaan kaasa kaaga soo boodaya marka kaa qofka neceeb ee gubaya ee isku taagaya ee aniga igu colaadinaya igu caayaya waxaan u arkaa inaad adigu toqon tahay ee anigu aanan toqonahay laakiin adigu inaad toqon tahay adduunka ka hadhiban ku arkaa runtii mid talabaad ee aan doonayo inaan ii sheego waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa Soomaaliland baan ka hadlayaa Soomaaliland ummadan yacaysa Soomaaliland difaacaysa minority ba ka tihin Soomaaliland majoritygii Soomaaliland waxa weeyaan waa dad dhiban waa dad dhibaato lagu hayo waa dad waxa weeyaan xuquuqdooda la baarmariyey waa dad waxa weeyaan cadaalad haysanin waa dad waxa weeyaan hadday juq iradaan jeelka lagu ridayo waa dad waxa weeyaan cabursan waa dad waxa weeyaan aan shaqo ku haysan waa dad aan biyo ku haysan waa dad aan wado ku haysan waa dad aan dhaqtar ku haysan waa dad wax halaalay waxay ku haystaan jirin haddana waa majoritygii dalka la odhan jiray Soomaaliland majoritygeedii ayaa saa u dhiban oo saa u xanuunsanaya adinkii oo yar oo kobcad deganina waxaad doonaysaan dalkii dhammaanta aftubataan oo ummaddii dhammayd aftubataan oo shacabkii dhammaanta aftubataan dabeetana aan mar walba af xumo iyo xumaan iyo cuqdad aan mar walba la taagnataan idinkama yeelayn ummadda soomaaliyeed inaa xumaan dhex dhigtaan oo xumaan mar walba la taagnataan oo dadka kala dirtaan inaamaya cid idinka yeelaysa ma jirto kole anigu shaqsi baan hayo inaan idinka yeelayo uma malaynayo idinkuna yeelayo waa waxaan idinkaga soo horjeedo haddaad idinkaga soo horjeedana taas waa aragtidaydii xumaan inaa u qaadataan oo cuqdad ay idinku noqoto runtii maaha waa wax aad iyo aad loola yaabo waxaan leeyahay dadkan dhan ee islaan iyo oday iyo ilmo yar soo wada saftay ee baraha bulshada soo wada fadhiistay ee mataqaanaaya qaylinaya ee laga yeersiiyey qaaqaltoonay laga yeersiiyey hortaan waxaan ahay unbaana anigu waxaan ahay unbaana haddaan xumahay haddaan suuqa ku jiro haddaan keelahay haddaan kan ahayba intaba waxaan ahay unbaa qofna ima bedelaya qof i bedelaya ma jirto marka waxaan leeyahay waxay sulahara gaabsada dib fadhiista heshooda ayuu waa celyo horumar laguma gaaro meelna kuma geynayso wejigina way ka hadlaysaa marka waxaan leeyahay runtii inaa xishootaan oo dib fadhiisataan oo wax isku fashaan ayaan runtii idiin soo gudbinay adigoo isku wada duuba islaamaha waaweyn ee magaalada london ku nool ee cajadaha iska soo duubayay ee qaylinayay ee lahaa london baan kugula noolnahay dhanna sharci baa ka jira maaha meeshu muuse jaahil ka xukumayo haystay maaha london sharci baa ka jira agteeda ma soo mari kartid ilamana hadli kartid saana ima eegi kartid you get me haddii kale wallahi jil madowaaday ayaad cagta dhigin waa islaamaha hadda marka ay kamarada shidanayaan yiraahda hebelow ade kaala ii taabo xitaa meesha kamarada laga taabto ma yaqaanaan xitaa meesha laga shido ma yaqaanaan jaahilin waxay ka gaadhin waa kuwa yiraahda kaala ii taabo dhegadhega war miiga xumaada war kaala ii taabo waa kuwa yiraahda weeyaan noocaasoo kale intoo aniga malay soo fadhiisto inuu ii soo jawaabo maaha cibni baaba taagantihiin islaan lixdankii iyo toddobaatankii kor u dhaaftay inay maanta aniga inta meel soo fadhiisato ii soo jawaabtay talada waa hebelo kaala ii taabo inantaasan jawaabaya nashim on you xishooda islaamuhu waaweyn baa tiina xishooda maxaaniga iga soo jawaabaysaan waay ma igu aamin weydan kuwa ila daadahaa ma igu aamin weydan raggiin gogradaa xidhnaay iyo ciyaay baraha bulshada qaylin iyo caytami ma igu aamin weydan kuwa saaba idinku filnaa oo rag ahaayo caytami iyo kuwa ma igu aamin weydan miya waalateen waxba idin dhimay makaasta cabteen xishooda oo dib fadhiista saddexaad ee dunida.
horta ummada soomaali waa ummad soomaaliyeed oo meel allaale iyo meel ay ku kala tegaysaa ma jirto. Mar walbana waxa hirgala oo socda majoritigu wuxuu rabo iyo minoritigu wuxuu rabaa ma hirgalaan mana socdaan. Mar walba waxa hirgala dadka xaqa u doodaya waxa ay rabaan, laakiinse waxa dadka dulmiga u doodaya ay rabaan ma hirgalaan mana socdaan. In yar oo kooban ayaa tamareynaysaan, laakiinse marka intaas idinka dhammaato inaad dhacaysaan waa ku biishmansi waana ogti. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda soomaaliyeed meel allaaliya meelay ku kala tegaysaa ma jirto. Wanaagooda in laga taliyo ayaa mataqaanaa idinla qurux badan, idinlana haboon. Taasaana mustaqbal ku leedin beritoona day idinka hadho kuwa maanta joogo. Taas ayaa ku tamareynaysaan oo ku soconaysaan. In waxaan idin leeyahay, wanaagga ka taliya inta xumaanta ka talinaysaan, inta ummadda iska horkeenaysaan, inta ummadda isku diraysaan, inta xumaanta fidinaysaan, inta cudurada fidinaysaan, inta cayda fidinaysaan, wanaag fidiya oo wanaag tara oo gudbiya ayaa la dhalay. Whether it's Somaliland oo Soomaaliya, labadaba in wanaag la fidiyo oo qof walba wanaag ka shaqeeyo oo dadka laysu soo jiido oo mad walaala ay inay yihiin la daraysiiyo wax ka fiican. Dee anigu maalinka maanta maba garanayo qof walba oo Soomaali haddii hore soo tagtay talaa maxaa taa ka wanaagsan, wuxuu kugu jawaabayaa maba jirtaba, wuxuu kugu jawaabayaa ma aynu ummadda kala hayno, ma aynu ummadda kala qoqobno, ma aynu ummadda cunsuriyad kala dhex dhigno, ma aynu isku dirno, ma aynu ummadda hays laysu qoryo haysu qaadato. War how many years ayaa dhibka lagu jiraya? How many years baa dhibka la fadhiya? How many years baa cudad la fidinaya? Cudad la fidinaya maxaa lagu falaya? Mid kale waxaan leeyahay, dadkan Soomaaliland u doodayo, waxaan leeyahay inaa mataqaanaa dib u fariisataan oo isu fiirsataan ayaa runtii qurux badan. Mala aniga doqon bay moodaysaa markaan idinka soo horjeesto, runtii idin sheegay in leeyahay fadhiisto oo edeb yeesho waxaan wadaan joojiya. Mala aniga waxay aragtaan in aanugu doqon, anu doqon maahayn, laakiin anugu waxaan necebahay. Anigu waxaan necbahay qaladaadka ummadda kale lagu hayo iyo dulmiga ummadda lagu hayo ayaan aad iyo aad u necbahay. Ma jecli in qof bini'aadan dulmi laga galo oo qalad laga galo oo lagu xumaado xumaan la sameeyo. Ma jecli. Shalay tole markay farxiifiska idin imanaysay waa soo dhaweysiin. Farxiifiska waxaad gabadhan imankay sida dhegeysanaya baahay waa soo dhaweysiin. Durbaan baa u tunteen meel walba waa kusoo dhaweysay. Gobonimo. Farxii markay idinka tagtay ee xamar tagtay, taroo miyaa la xiray? Taroo farxii ee badka balaysu taago ma la xiray? Taroo ma la yiri maxay tahay cuqdad laanbaad u tagtay aad kasoo tumantay farxii ee walbu xiraya kaa ma la yiri? May. No. Intan oo kun oo dhalinyar ah oo qoy ka timi ayaa xamar ku nool oo ku ceeshta oo ku shaqaysata oo sharaf iyo karaamo ugu nool. Cid dhibaataysa iyo cid xidha iyo cid erida iyo cid tirada ma jirto. Waa markayn runta isu sheegayno ma jirto. Sharaf iyo karaamo ugu nool yihiin. Ma sharaf baa u aragteen qofka xamar ka degaba markuu airportkiisa soo taago inaa airportkiisa sii taagtaan soo qabataan oo tala xidhaan, because xamar buu ka yimi waa la xidhaya. Sharaf waa aragteen, wanaag baa aragteen. Maxay tahay cuqdada intaa laga idin haysaa? Xumaanta intaa laga haysaa maxay tahay? Waxaad yaa loola yaabo markii idin heesiisay farxiifiska, markii idin heesiisay ay idin qaadaysay heesaha wataniga ee ay heesta idin qaadaysay in hargeysa idin ammaanaysay yaa cid ka timi koonfurta Soomaaliya oo ka xuno cayis oo wadooyinka u taagan oo la farxiyaha la xiro miyaa aragteen? Ma jirto. Waa laydinka goobsan yahay, waana laydinka asal fiican yahay. Ee waxaan idinku yidhi Beenbaa iska dhaadhicisan horta, dun xariiraan noocankan baan nocan ma tiidin dun xariir. Haddaad dun xariiratiin waxyaabaha aan arkaba kuma dhaqateen, maa samaysan.
saqajaannimada iyo midkiinnimada wixii xun baa midkaanahay adinka waliba midkaanahay waa ku dhaqmaysaan inaad samaysaan maahayn qalad waa qalad wax laga yixyixo waa wax laga xishoodo weyaan ceb weyaan waxaa samaynaysaan ceb weyaan waa cunsuriyad caadiya oo sideeda u fadhida mara waa ila yaabtaan markaan idaado aan soo qaran idaado cunsuriyanta markaan idaado waa ila yaabtaan yaa bal adunku waayo inta ay soo fasirtaan oo buug soo qaadataan ii sheega oo waxaad tiraahdaan yacni buug kaley leedahay ama si kalan u sheegayna ama si kalan ugu faaloonayna ama bal adunku ii soo sheego ii soo fasira waxaas waxay tahay bal ii soo fasira because of xaggaasaad ka timi waa lagu xidhaya anigu haddaan juuq irahdo maxay tahay xamar baad jaaqu tiri waa lagu xidhaya yacni baraha bulshada ceyb lagaaga buuxinaya waa lagu caayaya 19 islaamood oo mataqaanaa ilkihii ka dhaceen oo googo-ay baa lagu daba dhigaya niman aada moodid gebigoodaba inay dumar yihiin oo gogorada soo xidhay ayaa lagu daba dhigaya bantana ku caaye because of xamar baad ku xidhantaad ama taa xamar baad ku xidhantaad ama taa xishaada xishaada wax runtay wax idin sheego oo idinla hadlaa weydeen xishaada oo wax isku fala wiswis iyo waxaad tihin wallahi billahi wax laga wasuusaatiin haddaad runta rabtaan in laydin sheego runta cad indhaa laydinka rabto wax weyn wiswis baa tihin wax laga xishoodaatiin wax laga xishoodaatiin ee xishooda xishooda wax idin qabta oo idinla taliya oo wax idin sheegaa weydeen xishooda oo dib u fadhiista waxaana samaynaysaan yacni wax maaha qurux badan maaha jooga dib u joogo dib u fadhiista ummadda maxay karaamo iyo sharaf ku leedahay ummadda sharaf iyo karaamo waxay ku leedahay sida looga ammaan helo siday dadka u soo dhaweyso wanaaggay fidiso afkaaga waxaa kasoo baxaya oo aada kantarooshid yacni wax walba inaad iskaga hadashaan maaha wax walba inaad iskaga hadashaan maaha madaxdiina maalin walba tv-yada tuman ee hadlaysaa ya hadal noocu doona waxa ahaaday madaxdan leh ee hadlaysa ee hadalka fidinaysa cuqdadun bay fidinaysaa wax kale ma fidinaysa cuqtad ayuunba fidanaysa marka markaad saa idin eegaan indhahaadi ku kala furtay ee aan arkay kuwa idin hogaaminaya madaxda idin ahaa oo waxaa fidanaya markaan arkay waxaan ida ku ka hooseeya hoos socdaana bal maxay sameynay kaas kuwa waaweynaaye hor socdayna hogaanka ahaa baba waxaa ku hadlaya waxaa fidanaye bal kuwii ku hooseeyay waaye hadaba iyaguna maxay sameynayaan ku hadlaya kaas ya dadku way istilaan wayna heshiya dadku way ismaagaan wayna heshiya waa maxay cuqdada idin ku abuuran cuqdada idin ku abuuran maxay tahayan hadhayn ya berba waxaana lagu sameeyey berba waxaana lagu sameeyey berba waxaana ku sameeyey oo haddii waxaa lagugu sameeyey waxaas wax lasoo celin karo miyay tahay wax soo noqonay miyay tahay waa wax taga historiga gala from now on inaad imika ka bilowdid wanaag ka bilowdid oad wixii hore ilowdid aad ku khasban tahay dinta islaamkana kumaba jiro qof mataqaana caloosha 24 kasaad wax ku sita oo cabanaya kuma jiro no no mid baan sheegaya anigu waxaan qaadanayaba ana ila jirtaa calankan qaadanayana ana ila jirtaa is up to me kaltuun baa layda yaraa adinka miyaa layna yaraada adinka kaltuun may soo aniga ma aha haddaba aniga waxaan qaadanayo iyo waxaan sidanayo is up to me ficilkaan samaynayana is up to me ana ila jirtaa laakiin adinka waxaa laydinka baahan yahay ina edab yeelataan xishootaan baa laydinka baahan yahay oo dub fadhiisataan miyaadin soo doonta marka dadka caayaysaan waxaad doontaan aa ku samaynaysaan miyaan idinku soo doonta inboxyadiin iyo facebookyadiin miyaan kusoo doonto miyaan ila hadlay waa maya korkaan idinka eega waan idin dhaafaa aan necebahay xitaa oo aan dhibsanayo waxaa ku hadlaysaan waan idin dhaafaa haddana waan ignore garayaa costable aadinimada ilbaxnimada lagu sheegayaba taasay ku jirtaa in afkaaga laga ammaan helo laga ammaan helo ayay ku jirtaa war anugu waxaan doonaan samaynaya anugu intaan anugu maryaha soo dhigtaan halkaa soo fadhiisana waxaan doonaan ku hadlaya is me aniga kartuun baa la yirahda is no you maxaa idin dhiba maxaa nin iyo oday iyo islaan iyo kulli maxaa idin soo wada kiciyey waxaydin soo wada kiciyey maxay tahay ay iga buuxisin inboxki iyo facebook ay iga buuxisin maxay tahay maxaa rabtaan
What do you want? Haraptan. Edubiesha. Edubiesha. Dib fadhiista xishooda hadaladiinu fiirsada oo dadda faraha badan le ee sideetan dhabarka ku xambaarsantihiinna stop joojiya waayo wanaag ugama dhacaysan wallaahi inaan wanaag uga dhacayn cidlaa fadhida wallaahi inaan wanaag uga dhacaynin soomaalilaanta maanta lagu sheegaya wata garbahayga taagan soomaalilaanta maanta lagu sheegaya wata garbahayga taagan waa taa aniga garbahayga taaganaysa boorgaraynaysa afarta qabiil ee soomaalilaanta degaaba qabiil marka laga reebo waxa weeyaan waa kuwa garbahayga taagan waa kuwa every word afkaga kasoo baxa igu raacsiisan waa kuwa waxaan dareemayay ilaa dareensan weeyaan marka meesha de hay chak miya diyaarad baan maqla jira hay chak baa lagu sameeyey waa la afduubtay ma hay chak baa malas afduubanaya qof walba aragtidiisa xor buu yahay qof walbaaba aragtidiisa xor buu yahay anaana idin tusayo indhihiino 15 idin tusaya soomaaliya wada midooday oo calanka buluuga ah korku u wada saaran yahay oo hawan anaa idin tusaya indhihiino 15 it's not gonna take waqti dheer baa qaadanaysa ma qaadanaysa waqti dheer huwaal wan ugu reegayay korkiina marmarayay waan iska kindhaafsiisnaa yacni laakiinse now waqti dheer ma qaadanayso intay soomaali calanka wada hoonaysays wada raacays wallaahi wallaahi soomaalilaanta afardidan ee kasoo hadlaysaan kaa inta laga wada taago in la wada haweenayo waqti dheer ma qaadanayso now maanta kula hadlaya hargey saddexdeeda kaa laga qaadanaya u taaganyin burcaa laga sitaa boorama laga sitaa buhoodla laga sitaa lascanood baa laga sitaa erkaa laga sitaa what are you talking about maxaa ka hadlaysaa maxaa ka hadlaysaa calanka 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 kaasaa na wada huran kaasaa na wada huran oo indhihiina 15 oo saadinka isu eegay maxaa qaadaysaa minoritiga waa la qabqabtaa you know minoritiga waa la qabqabtaa majoritigu wuxuu rabo ayaa hirgelayaa ummadda hijaab kuma qabsanaysaan waxay rabaan ayay yeelayaan waxay rabaan ayay yeelayaan raacaya waxaan tacsi u diraya ummadii mataqaanaaye heraawdan xasuuqa mataqaanaaye xusaysay waxaan ilaahay horta inteeda ka dhimatay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo xaytay tacsi waan idin dirayaa samri iimaana ilaahay dhammaantii baa idinka sii waan leeyahay soomaalilaanta kale oo dhanna si kal iyo laba ayaanu salaamaya dhammaantoodba waxaan idinleeyahay waan jecelahay waxaan isugu imanaynaa ee aan ku walaaloobayna oo aan isku fahmayna ee aan ku midoobayna oo aan wax ku wada qabsanayna runtii waa qulubteena isu soo jeesatayo inagoo soomaali wada ah kaana wada qaadana runtii taasankiitakee dhammaantiin baa baan salaamaya intii ku jirta ay dhegaysanaysay inta mataqaanaay iisoo dirisay masajiyada hawantahay sharafta iyo karaamadu dhammaantiinba aadi aad baan idin salaamaya inta mataqaanaa xumaanta hawana waxaan leeyahay adinka iyo aniga waxay naga dhexeeya waxa weeyaan wuur dagaal baa inaga dhexeeya mar walbana waa idinku celinayaa maxaa haysta minoritigu ma guulaystay majoritiga ayaa guulaysta ummadda soomaaliyeed meeshay isku raacsiisan tahay ayay isugu biyo shubanaysa ku biyo cab ama ha ku biyo cabin waalo ama ha waalanin madaxa dhulka ku dhufo ama ka qaad أبا إنسان ما يلمتني قبل رجينيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.